مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واحد كسر واتن وروح يضل كنجس واتكلس إنسان تلفيش كعالم جاء جمهورية جيبوتي ورك يرجع وأنا وحى كم مدحونها جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل مرجلة أيام ما أنت كبدو كبدو مي ورقده جاء قانص جاء شند جراء إن أي أفضل جمهورية جيبوتي fadhii lagga hadlayey burcadbadeedka ayaa lagu qabtay hotelka kambeski oo lagu qaada dhigay tusmaha jabuuti ee dhinaca ammaanka gaadiidka badaha fadhii waciigelin oo ku saabsanaa baanka komeza ayaa sidoo kale lagu qabtay rugta ganacsiga ee jabuuti daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga u doorka roon hadda waxaad ku soo dhawaataan sagiii oo dhan مدحوينها جمهورية دا جبوتي مدن اسماعيل مرقي لي ايام ماان تاكا قدومي شن دنجيرو جيرو عصبو دلالكو غا او سو او وكيشن ان مدحوينها جمهورية جبوتي مدن اسماعيل مرقي لي ايام ماان تاكو قابلي قصرقا مدحتوية دا رئيس الوزارة ها عصب اي الشيخ احمد ويساقو دلالكا كو بوقاشو اهولاد intii haddaba uu socday kulankani dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya waxaa lagu soo qaaday xidhiirhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo habkii loo sii xoojini lahaa ra-isul wasaaraha soomaaliya mudane cabdilweli sheekh axmed ayaa isaga hogaaminaya wafdi heer sare ah oo wasiire ah sida wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandhiga wasiirka maaliyadda wasiirka warisgaarhsiinta iyo wasiirka agaadiidka kadib shirkaasi intii uu socday waxaana u joogay sidoo kale arimo ilaaliyaha safaaradda soomaaliya ay ku taalo jabuuti

سوماليا كدي بنا وحن ورئيس النية رئيس الوزراء ها جمهورية الفدرال كي سوماليا مدن عبد الولي الشيخ أحمد وحنون مدرال كي مدحونها جمهورية جيبوتي يا برايم ستركا يا حكومة جيبوتي وحنو كول هذا الني حرير كول تنمو وقت يدير سوجري وقت يدير إن شاء الله جريه ولا حيا دل ee walaalahaah waxaynu ka wada hadalnay sida kaa loo sii xoojin lahaa oo loo ballaarin lahaa oo looga midhadhalin lahaa sidaad la socotaan waxaanu wadnaa dadaal xoog leh oo soomaaliya nabadda loogu soo celinayo oo cadowga ku soo duulay looga qabanayo oo lagu dhisayo ciidamada nabadgelyada iyo booliiska iyo hay-adaha amniga lagu dhisayo ee dowladda jabuuti qayb weyn bay arintaa ku leedahay waad la socotaan ciidan xoog laha ka jooga oo nabadda sugaya e ciidan xoog lahana way kusoo kordhinaysaa oo qorshaha waa ku jiraa ilaa iyo bisha abril inuu ciidan kale uu ku soo biiro hawl aada u fiican bay hayaan howlahaa sidii un aanu usii taabagelin lahayn oo aanuusii horumarin lahayn ayaan madaxweynaha iyo xukuumadda jabuuti ka wada hadalnay meel fiican baan islaadhigna أكاسينا وحوها رئيس الوزارة الجمهورية الفدرال كا سومالي مدن عبد الولي الشيخ أحمد مدحونها الجمهورية الجبوتي مدن إسماعيل مرجيل أيام ما أنت كجدومي ورقدوه جا أقانص جا شندن جراء عصب ودلكو يا وكيشن إن يوفديان الجمهورية الجبوتي أرتبا مدحونها الجمهورية الجبوتي وحوك كجدومي ورقدوه جا أقانص جا دنجرا عصب ودلك madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti kulan yaroo gaaban uula yeeshay danjirahaasi waxaa dalkaasi greega waxa ay ka wada hadleen xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo habkii loo sii xoojini lahaa waxaa hadaba u joogay kulankaas yaro gaaban ee dhex maray wasirka waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha madaxweynaha marwo fadxiye jaamaca cudin كدبنا مدحوينها الجمهورية دا جبوتي مدن إسماعيل وعمر جيلي وحا دنجرها سي كدب دالك غريغا وحاو كدو دومي ورا قديسة قونسيغا دنجرها دالك السويد وفردين يا ايه الجبوتي جان السادق و اسقو هالكاسية كأخريي وقو انتهي دل ساين وحوجيو او حوجيو حديرك ونكسن الجمهورية جمهورية دا السود kadib waxaa fadhiiro gaaban oo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuutiya danjirahani ay yeesheen waxaa lagu soo qaaday xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalkaasi suwed iyo habkii loo sii xoojini lahaa isla kulankanina waxaa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha madaxweynaha marwo fadxiya jaamac cudin dabadeeto madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaiil cumar gilli waxa uu ka gudoomyay waraqadihiisa aqoonsiga danjiraha u fadhinaya dalka hindiya jabuuti san jay werme oo halkaasi sida aada sawiradaasibaad ku arkeysaan u gudbinaya waraqadihiisa aqoonsiga madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumer gili kadibna fadhiiro gaaban ay yeesheen waxa ay ka wada hadleen oo lasoo qaaday xidhiidhka wanaagsan iyo iskaashiga

sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar gile waxa uu ka gudoomay isla maanta waraqaduhuga aqoonsiga danjirayaasha dalalka new zealand iyo koonfur africa hortaba madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti waxa uu ka gudoomiyey waraqadihiisa aqoonsiga danjiraha cusub ee dalka new zeland james london camber kadibna halkaasi oo ayna ka wada hadleen xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalkaasi iyo habkii loo sii xoojini lahaa kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxa uu ka guddoomiyey kulankaasi kadib waraqadihiisa aqoonsiga danjiraha dalka koonfur africa u fadhinaya isaguna jabuuti edmizon endima oo sida aada sawirkaasiba aada ku arkeysaan waxayna isla soo qaadeen xidhiirka wanaagsan ee u dhexeynaya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalkaasi haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxa uu qaabilay sida aada halkaasiba aada ku arkeysaan danjiraha dalkaasi isaguna u fadhinaya jabuuti oo ayna ka wada hadleen xidiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal iyo habkii loo sii xoojin lahaa dalkaasi لبداسي الدنجري اسكود بحيجي كونفور أفريكا يدل كاسي نيوز إزلاند وحينا كود هذا اللين مدحونا هالجمهورية الجيبوتي مدن اسمها المرجلي يدنجري هني وفرد يدل كاسي نيو إزلاند جمهورية الجيبوتي حليل كونكسن كده يا لبدا دليل يحب كيلوسي لها وحنا وجوه يسلا كلن كاسي سدا تصور هذا سوى وزير كريم هدي بده يسكاش جع عالمي جا أنا عفيك حكومة مضة مدن محمد علي يوسف يلا إيه تليا مدحوينها الجمهورية دا مروة فضحية جامع عدن وحكا قب سومي ساكا وطيلك كان بيسكي شير هير دقماء وكسا بسنا تسمها بد مركا إلا دقالن كا برعات دا لغونا سوغا يو أمان كا بد عصي يو غعان كا عدن فالا دا وركا آمين حسين shirka lagaga hadlayo arrimaha dhinaca ammaanka badda iyo xeerka jidmarka badda ee jabuuti aya saaka waxa uu ka furmay hodheelka kambiski shirkaasi waa mid ay kasoo qeyb qaateen wakiilla ka socda ilaa sagaal dowladood oo ah dalalka kulaala badda cas iyo waliba khaliijka cadan shirkaasi waxaa hindisaha qabanqaabada leh ururka caalamiga ee o m e lagu soo gaabiyo magaciisa ee amaanka badda qaabilsan أولا كاشا دي لنعا قاديد كا يبضاها إيه شركة سوحة وها ميد ساكا وردها وفري وسيركا قاديد كا موسى أحمد حسن وحنا كاسو غيب قاتي وكيلا بضان ويو كاسو عدو سقال دو دو آدالالكا كلالا بضا يو خليج كا وحنا مناسبة دا سيكا هاللي أغاسمها لنعا بضاها أقابل سن مدنة علي مرح isagoo sheegay in aabaatankii bishii joonviye ee sanadkii labadii kuniyo sagaalkii layskula gaadhay xeerka jabuuti ee dhinaca jidmarka badda waxana uu sheegay in xeerkaas uu yahay mid ay saxeixeen kobiyo abaatan dowladood oo kamida dalalka kulaala badda cas laguna heshiiyey in layska kaashado arimaha dhinaca budcadbadeeda iyo argagixisada iyagu wax u dhimayaa gaadiidka maraakiibta ee caalamiga ee ka gooshaysa badda waxauu sheegay in jabuuti ay kamid ahayd dalalkii saxeexay xeerkaasi sidoo kalena ay ku tallaabsatay inay dabaqdo xeerkaasi oo ilaaliso ammaanka badda dhinaceega sidoo kalena inay la kaashato dalalka dariska iyo kuwa saxeexay xeerkaasi argagixisada iyo budacdbareedu waxay yihiin <imitation> kuwa wax u dhimaya dhaqaalaha dalalka iyagu kulaala xeebahani loona baahan yahay in dhinacyadu ay iskaashadaan isla shirkaasi saaka ka furmay hodheelka kambiski ayaa waxaa ka hadlay xogayaha guud ee ururka caalamiga ee ammaanka badaha qaabilsan waxaa isaguna u geestiisa uu sheegay in ururkaasi caalamiga ee o m e magaciisa lagu soo gaabiyo uu diyaaru yahay in dalalka degmada uu kala shaqeeyo arrimaha nabadda iyo xasilinta ammaanka badda si dhaqaalaha dunidu uu isagu noqdo mid xasiloon kadib waxaa ka hadlay shirkaasi wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga mudane axmed cali silay wasiirku waxaa uu sheegay qiimaha uu leeyahay heshiiskani tusmada jabuuti ee sugidda ammaanka badaha وحاونات المامي ان هشيس كان او يميد كدب شانسانا تسمد جبوتي اسويد امان كبادها او قال انك لقود دوغي سانات كلا بادي كون اياسا غالكي وحا ناس حي ايا بوليكو ايا إسكاشي تندل ونكسن واناكسن حوجين او نحو جين ايا ايا بولي اسكاشغاني واناكسن كرد حيا إيه ادلالكا ايا غو سحي حي waxaana ka dhashay ayaabuidi heshiiskaasi ciidamada hadda ee la dagaalanka buricadbadeeda ee atlantiga midooda yurub ciidamada jaban iyo qaar kale oo badan oo hadda kasoo qeyb qaadanaya ayaabuuii nauso una noo socda buhi wada hadal jamhuuriyadda jabuuti woo martigelisay ayaabuihi shirkani kuna taalla goob istraateji ah ayaa iyadu si wanaagsan mar walba uga qeyb qaadata ladagaalanka buricadbadeeda waxaana hortaba qalinka ku duugay ayaa wihi tusmaha jabuuti ku saabsan ammaanka badaha sagaal dal waxaana muuqata kaalinta culus ee muhiimka ah ee jamhuuriyadda jabuuti ay ka qaadato mar walba ayaabuu wihi wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga mudane axmed cali silay marwalba ay ka qaadato la dagaalanka burcadbadeeda iyo xidhiirka labageesoodka ee sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalalkan iyagu xubnaha ka ah heshiiskani ee ku saabsan arrintaasi sida lao og yahay ayaabu yihi dadaalka ay ku kaceen ciidamadani la dagaalanka buricadbadeeda kadib markii heshiiskaasi uu taabogalay waxaa muuqata ayaabu yihi wasiirku in ay aada u yaraadeen howlihii ama dhaq dhaqaaqii ay ku kacayeen burhicadbadeedu ay ka fulleysay ayaabu yidhi بدوين تا هندية جان كا, كا يبدا اسين تاسبا اي كيك فلين ان اي هدا اي اصو اي رادين تاسين اي كتوس اي اسكاشي غونك سن اي موجين دلال كاسي يوغو سي حي تصمدا اي جيبوتي اي لدغالن كا برعاد ابريدا الدبدي تو ها هاد الكاغاتي وزير كاديد كا يوكا لبين تا مدن موسى احمد وحانا وحا نوحا هرتبا وشيغي ويلي وحا هل كان كا امانا يا اي, اي, اي وزيركو guusha laga soo hooyey ayaabuu yhi howlaha la dagaalanka burcadbadeeda ee ka dhashay buuyihi guushaasi oo ka dhalatay tusmada jabuuti ee sugidda ammaanka badaha waxauna ammaanay sidoo kale wasiirku dhammaan waxauna u mahadnaqeyn dhaa hade wasiirku dhammaan dalalka iyagu ka qeyb qaatay heshiiskani ee seexay iyo sida wanaagsan ay uga qaateen ayaabuuyihi uga qeyb qaateen gacanna ay usiiyeen isla markaasina kalsoonidooda ay usiiyeen beesha caalamku hindisaha jabuuti waxaa halkanwaxaan halkan isugu halkan imanay ayaabuwi wasiirka gaadiidku in aan ka fikirno horowmarka u ay keentay tusmada jabuuti oo aan qiimayno waana mid muhiim u ah ayaabu wili dhammaan dalalka seexay hindisahani gaar ahaan kow iyo tobanka dal ee iyagu soo dirsaday wakiillo uga qeyb qaadanaya shirkani heerka degmo ee ku saabsan la dagaalankaasi buricadbadeeda sida la ogyahay ayaabuui falalka ay ku kacayaan marwalba buricadbadeedu waa mid wiiqaysa dhaqaalaha caalamka gaar ahaan dalalka degmada waxaana nagu waajib ah ayaabuui wasiirku in aan xoojino dadaalkeena iyo inaan ilaalino guusha وحا آن حوجيني نابو يدي التوا برادا إيا إسوي دارسيجا معلومات كا كساب سان لدغالان كا برعاد كلا شرعيه دا حوجينا إيا آرين تاسي وحا آن أقرواق سانا وين أيا بولي هاوشا أو علوس إيا حيان أفر تا مود إيا ووين وإي كمي ديهين الدار السلام أكو تالا إيا تكالي سانعكو تالا إيه دا الجبوتي wafdi ka socda banka dhexe ee comeza uu hogaaminayo gudoomiyaha bankaasi ayaa qaban qaabiye saaka fadhig wargelin oo ku saabsanaa barnaamijyada baankaasi ee ku saabsan maalgelinta waaxyaha dhaqaalaha ee jabuuti kulankaasi oo ka dhacay rugta ganacsiga ee jabuuti fadhiganina waxaa sida si, si, e e si wada jira u gudoomiyey wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane ilyas muuse dawale iyo gudoomiyaha banka comeza admeza yalma tasi Uh, tadesa intii haddaba uu socday uh, kulanka fadhigani waxaa lagu soo bandhigay howlaha uuu qabto banku dalalka xubnaha ka ah urur dhaqaaleedka comeza gaar ahaan jamhuuriyadda jabuuti waxa u joogay fadhigani waxa uu joogay fadhigani wargelinta ah wasiirka qaabilsan ganacsiga mudane xasan axmed bulaale guddoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti mudane yuusuf muuse dawaale iyo wakiilo badan oo ka socday waaxyaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka kadib waxaa fadhigaasi ka hadlay wasiirka maaliyada iyo dhaqaalaha ahna guddoomiyaha golaha wasiiradda maaliyadda ee ururkaasi kumesa mudane eliyas muuse dawaale oo tilmaamay goobta istaraatiijiga ah ay ku taalo jamhuuriyadda jabuuti oo ah ilbaabka wax-isweydaarsiga xagga dhaqaalaha ee dalalka degmada isla markaasina waxa uu wa ammaanay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo bangaasi gaar ahaan hirgelinta mashaariicda horumarineed dabadeeto waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha baankaasi heerka degmo ee ururkaasi komeza admez dadmeza yalma tadesa waxa uuna sheegay haddaba mas-uulkaasi in baanku uu xoojiay uu hadda ku kacay hawlo uu ku xoojinayo awoodiisa si u u noqdo ayaabuu yihi baan caalami ah ugana qeyb qaato koobicinta dhaqaalaha ee ka socda dalalkaasi xubnaha ka ah iyo hirgelinta mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee dalalka bariga iyo bariga iyo iyo iyoan idhaahda afrikada dhexe waana mid buu yidhi e baankan isagu kulminaya dalalka iyagu xubnaha ka ah ururkaasi komeza oo halkaasi ay isku weydaarsanayaan dal walba waxyaabaha u kaga duwan yahay dalka kale ee dhinaca dhaqaalaha kadib wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane ilyaas muuse dawaale iyo guddoomiyaha baankaasi komeza ayaa iyagu kala seexday heshiis sa maaliyadeed oo lagu xoojinayo awoodda tamarta ee warshada soo saarka sibirka ee gobolka cali sabiix wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane ilyaas muuse dawaale ayaa isagu seexaasi kadib ay qalinka ku kala duugteen isaga iyo guddoomiyaha baankaasi komeza وحاو شاقي وزيرك ونطل المامي إن هشيس كني يهي مدحو جينيا او دا صوصاركا او رشد دا سبركا ايكو تالا قبل كاسي عالي السبيح وزيرك وحاو اي هدبا علي تاسي وحا الله سمين ياسي او جوابتو باهي دا دلالكا باهي دا دلالكا ايو دلالكا الدقمدا iyadoo ay gudoomineyso xildhibaan caasha dharaar agele guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan golaha baarlamaanka ee jabuuti ayaa saaka shir isugu yimid waxayna ka wada hadleen waxayna ka wada hadleen lix mashaariico heer oo afar kamida ay yihiin deeq labana ayyihiin ama waxaa kamida hadaba mashaaricdaasi heer mashuuc heer oo la xidhiidha ansixinta maalgelinta barnaamijka soo saarka tamarta ku shaqeysa kaawiga أوميغا <applause> دولكا إجو تيرميغا لويقا نو وحانا ميل جلينة يا أوروكا عالميغا إيه هرو مركا إميغ إسم مركا لصوغا بي لويقا نو إيدا وحانا كوكا عيا مسروعا سي لعقدا لح مليون أو دولار كا مريكا كا سيدوكا لوحاي كاها لين مسروع حير أو لا أو لغو أنسيحين يو لغو أنسيحين يو ميل جلينة إسلا صوصار كا تمرتا كوشا قيسا أوميغا دولكا إجو تيرميغا لويقا نو أو إيدو داقة أو دان هل مليار لح يلح مليون أو فرانكا جبوتيا sidoo kale waxaa mashruuc xeer oo lagu ansixinayo heshiis maaliyadeed oo ku saabsan mashruuca soo saarka tamartaasi geotermiga ee uumiga dhulka waxaana maalgelinayaa sanduuqa caalamiga ee deegaanka وحينو كوكا عيا العقدان اللوي إيو مليون او الجبوتية أفرد يغني حكومة تلي يي حكومة دا وزير كمالية دي دقالها مدن إلياس موسى الدوالي وقود دنبين حمناها قود ديغا سي وحا عيسكر راعين لو قدو إن لو قد بيو تا كما دنبين مشاريع دا سي حير أفرد يغلو دين يهي كا الدهوة ديال انتاسي وحي نوغو لان واروحي دل كان لغسو غاري وات كلاسو عطان تلفشة كعالمي جمهورية جيبوتي انتا كل ماينو دا ماان تايابا الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته